ardaa waxay kugu bishaareynaysaa inay ku soo kordhisay qayb cusub oo la magac baxday ardaa creative agency. Taasi oo ka kooban sameynta ama curinta looga ku gaara. Talasiinta habka uu ekaanayo baraankaagu. Sameynta iyo maamulida degel ku gaara sida Facebook, YouTube, Instagram iyo wixii lamid ah. Sidoo kale, sameynta muuqaalada ama xayeysiisyada ee dhexda ah. Sameynta websaydyo casri ah oo u eg loogadaada. Ardaa waxay ku diyaarisay social media marketing packages oo ka kooban 3 qaybood. Qaybta koowaad waa dig packages, qaybta labaad waa lol packages, qaybta saddexaad oo ah aqal packages. Sidoo kale waxaad ardaa ka helaysaa studio u qalabaysan si casri ah oo muuqaaladaada lagugu duubayo si free ah. Waxaan oran karaa waa geydkii albaabkii aad ka geli lahaydeen mustaqbal qurux badan oo baraha bulshada aad kaga iifi karto. Haddaba ardaa creative agency ugu soo hagaag adeeg hufan, tayo sare leh iyo shaqaale ku raali gelinaya. Wixii faahfaahin intaa dheer, kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqata.